مدحوينها قران كالسومالي لان مدانا موسى بيحي عبدي اي وفد بلادان او هو قامين ايو ايا مالنتي شلايتا هيد كان ببحي مدارك عقال اي مقالة دهار كيسا اصا هات مدارك عقال وريال اتقاي اي هاي دوبان موقال كمدحوينها اي وليبا وفد قيسا لو موقلان ارتا سينا والاقو هور استاقاي بل ستا بدل كيدا موقال كوفد مدحوينها وعصوته تيمدح تويدا سومالي لان تاسيو تلفيشينا دا وقايبساي ورورك صحفيه تا سومالي لان صولكا ايا سيوينو عباري ايا رنتاس لغوهو رستاقي ورياشا انا توبتان وفتقاسي مدحوينيه تغيي وحانو قدوميها ورورقاسي محمود عبدي كامع حوتو سيوينو قدقيا رنتاسي اسوغو فرينا ودري مدحوينها عصوب runti aan waxyaabaha dambiga laga dhigay saxaafada ama deeqaradaadka keenay wax weeyaan in suxufiinta laga hor istaago xuquuqde ay u lahayd inay war ka helaan runti aan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya cusub muddo kooban buu xil ka hayay aan waan nin de aftahana waan nin hadal yaqaan aan marka uu safar u baxayo hadii markii hore de lagu cabin jiray aan de wararka waan loo diidan alaama siyo kale arimo badan dartood laakiin maanta in waxa hayd madaxweynuhu maadaama safarkiisii koowaad yahay de safarkaasina aad indhaha loogu hayay aan madaxweynuhuna de talaabadii kubad oo horeysay ayay inuu runtii ummada u cadeeyo waxa uu ka doonayo dalka de uu tagay ama meesha uu u baxay ama hawsha uu qabanayba marka runtii waxaan u aragnaa in ay qalad tahay in suxufiinta laga hor istaago in de war la siiyo hadii laga hor istaagana waxaan qabnaa dambiyada in marka loo haysto saxaafadda waxyaabaha ay ka dhalaanayaan in arrimahaasi kow ka yihiin marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda runtii in ay warbaahinta war ka siiyaan intii aanay wada qaldan u marayn warka geesta kale gudoomiye xuuto ayaa si adag u cambaareeyay xariga laba suxufi oo ku xiran gobolka Awdal maanta maxkamadda gobolka Awdal waxa ay ku xukuntay laba wariye min laba sano xariga labada wariye oo kala ah Maxamed Cabdullaahi Xuseen Darshid oo ka shaqeeyay TV-ga Kalsan iyo Axmed Diiriye Ciintir oo ka shaqeeyay TV-ga SBC labadaasi wariye maanta maxkamadda gobolka Awdal ay ku xukuntay min labada sano xariga runtii maalmaha madacoodoodu way taagnayd horena waa uga hadalay runtii kiiskaasi wuxuu ku saabsanaa war ay ku baahiyeen bar ay leeyihiin oo ah websaydada ama social media oo kumay baahinin TV-da ka shaqeeyaan marka dabcan kaas buu la xiriiray xarigood iyo dacwada loo haystay waxaan u aragnaa runtii xukun culus oo labada wariye runtii maanta ay maxkamaddu ku xukuntay kiiska lagu xukumay runtii kulli urur ahaan waxaan u qabanay looyaro dacwoonay oo ka difaacayay sida looyaradii iyo wakiilka soolji ee gobolka noogu soo warbeen runtii ilaa hadda kiiskaasi lagu xukumay wuxuu ahaa kiis runtii cadeyntiisana u baahan runtii isla markaana runtii marka dhinac laga eego saameyn badan ku lahaa xaaladda amniga ee gobolkaasi ama guud ahaan Soomaaliland maadaama warkaasi uu ka hadlayay ciidamo lagu tababaray gobolka Awdal oo ay wariyashaasi sheegeen Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa.